بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هربحان سلام يا دمان قدية كل الدوان دورشون كدي أهان لهذا هير فدرال فيت هدي أهان لهذا هير جو ولايت سيد إيو قدية حلين تقلافات كي أما كونفليكت ريسولوشن كتيم كا دمان في مركو هربحان سلام يا مركو لبعض وحان ربع هل كان إنا وقا بقاديو هم بلينا وقا جيديو دمان قابيه أي كبل لابا تعود بحنتي إيو qabashadii doorashada aqalka hoose waa ku mahadsantahay labada goobood oo bilowday saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan waa loo xayiray hadalka idinka ayuu idin fadhiyaa waxa mas'uulka hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed siiba siid waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horeey ka dhiman doorashada bilaabideeda insaan la socotaan cabashada soo yeertay waa nagu ceeb anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aad u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan waana iga ballan qaadeen laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray ee daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aad qabateen waa run meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda cabashadii waa bilaabatay mana loo dul qaadan karo waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba eedeynta lagu eedeynayo inay guddiyada lumiyeen madax bannaanida maamulka doorashooyinka haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan kalsoonida shacabka luminaysiin guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaan idin wato dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto dekreetada ra-iisul wasaaraha ku soo baxdeen horta dhegtiina taas u furo marka ha luminina mar kale oo idinkugu soo celinayaa waa inaadan luminin kalsoonidii laidinku qabay sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wadashaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta guddiyada labada heer ee doorashooyinka ee fiid iyo siid ama midda heer gobol ama midda heer federaalba wadashaqeyn xuma ayaa muuqatay si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada qabashada doorashada golaha shacabiga waxaa si toosa uga mas-uulah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedeeda ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha waxa keliya oo ay la wadaagi karaan waa astaynta kuraasta haweenka iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan siidka ayaa ka mas-uul ah saas darteed la socda guddi madax bannaanaad tihiin cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto waxaa korjoogtayn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo dhegtiina fura reesiidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha in doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garowga in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dhejiyo marka lasoo dhejiyo siid waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gii waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey haddaana lasoo buuxinna doorashadaas aqbal maahan dhegihiina fura waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan haddii sidaasi dhici weydo waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa haddii guddoomiyaha fiid uu daraadahay kursigaasi waa la hakiyey waxaa ceeb ah oo fool xumo ah in guddiga sid baydhabo guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadka ag istaagan yihiin iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan ma hoos tagtiin hawsha idinkaa iska leh haddii hawsha la joojiyin waa inaad maqashaan
dhagahana aad u furtaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogteynta hufnaanta doorashada, kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan, waana in ay warbixin joogtaa u soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko. Guddiga, labada guddi ee FID iyo SEED, wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga, wixii musuq maasuq oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga, ii soo gudbiya, cid idinku xadgudbi karta ma lahan. Guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambeys inaan u sheego halkan. Guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardar geliyaan, xaqiijiyaan cadaalad si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo, waxa la soo gudbiyo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan. Sidaa darteed, walaalayaal, guddiyada waa in kugu soo celiyo. Markuu waa tababaraa laidin siiyey, waa laidin aaminay, waa idin dhaariyey, haddana qaladaadka ummadda shacabka Soomaaliya idin fiirsanayo. Sidaa darteed, ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan, waa idiin sheegayaa erga la soo xulay waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah. Doorka guddiyada aan idinkugu celiyo waa hubinta in shuruudaha ergada la soo buuxiyey oo keliya. Maamulada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada. Marka dhagihiina fura, maanta arintaas meel xasaasiya maraysa. Qofkaana gudun, warninkii ugu dambeeyey waay, warninkii ugu dambeeyey aan siinayo waay. Qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaloo ka dhinac hadlaayo, warqadihiida horaha usoo qaadato, ma madasho. Taasaa idin sheegaya, dekareeto xafiis ra-iisul wasaare kusoo baxdeen. Shacabka Soomaaliyeed uma dul qaadanayo, xukuumaddeedu uma dul qaadanayso corruption iyo hufnaan la'aan inay doorashada isku dhacdo. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees. Tayo waa Telesom.